duubiyaha gobolka Soolo shir jilaad ku qabtay xafiiskiisa warbaahinta oo rabay ayaa ka hadlay arrinta nabadgelyada gobolka Soolo iyo wara lagu baahiyay baraha bulshada oo sheegaya in wafdi ka socda qaramada midoobay soo gaadhay magaalada Laascaanood kuwaas oo u socda xaqiiqii raadinta colaadda u dhaxaysa Soomaaliland iyo Puntland guddoomiyaha gobolka Soolo hadaladiisi waxaa ka mid ah sida tan gobolkan aanu ku sugannahay ee jamhuuriyadda Soomaaliland waa nabadgelyo labadii cashi ugu dambeysay wax dhibaato oo ka dhacay jiidina labadii cashi ugu dambeysay haba ilaatay ma jirto wayna xasiloon tahay ciidamada qaranka ee jamhuuriyadda Soomaaliland waxay ku sugan yihiin farsamahoodii deegaanka tukaraqeed meel ka xagga hore ee bariga ka xigta 10 kilomitir magaalada Laascaanood marka hore gudaheeda waxaa la isla dhexmarayay 24 saacadood u dambeeyey ama 48 saacadoodba warku tirakuteena oo beena oo propaganda ah oo ay fidinayaan dad wax magarata ah oo ay fidinayaan dad caadaystay ama ay dhaqan noqotay inay dhiigi dadka cabeen dadkaasoo baraha bulshada dhexdooda ku fidinaya war aan jirin oo kutirakuteena oo odhanaya Laascaanood waxaa ku soo wajahan wafdi ballaaran oo qaramada midoobay iyo euda oo shacabka reer Laascaanood rabo inay arkaan waxaa leenay wax alaal wax ka jiraan ma jiraan halkan annagaa joogna oo xukuumadda iyo madaxweynaha wakiil u ah dalkani waa jamhuuriyadda Soomaaliland dhul ahaan iyo dad ahaanba wafdi imana sahaba yaraatee oo halkan imana saane ma jirto waxaan leenahay dadka masaakiinta ee maatada ah caruurta iyo dumarka waxaa loogu akhriyay waxaan leenahay warkaasi dhagayhiin nuyugani waa been sal iyo raatoon aan lahayn dadka dibadaha caruurtoodii geystay ee ubadkoodii waxbarashada wacan la u haysta ee caafimaadka helaya ee lacagta caydha ah ee laga qaado dadka dowladaha kale ku nool ee facebookyada propagandiga soo gelinaya ee ummadda jaawarinaya waxa leh isla yaabin rabeen baa geesta kale taliyaha qaybta booliska gobolka Soolo ayaa ka hadlay mudaharaad ka dhacay magaalada Laascaanood magaalada Laascaanood waa sugan yahay waa jiraan sidii hadalladaba ka maqlaysay ama magaalada banaala joogtaan caruuro yaryar oo la marin habaabiye oo weliba da'yar u badan oo dhagax tuur iyo saacad ka hor ka bilaabay magaalada booliisku waana kala eriyey talaabuna ka qaaday haddana nabadgelyo ku sugantahay wax dhibaato ka jiraan ma jiraan waxaan fariin u dirayaa dhammaan dadweynaha degan gobolka Soolo marka hore waxaan leeyahay nabadgelyada ilaashada cidaha fekerka khaldan dhiibaysa caruura adeegsanaysana waxaan leeyahay waxay idin ka wacan inaa idinku waxaa qabtaan ka hadashaan ficil ka hadashaan ama had kaga hadashaan oo caruurta iyo maatada dhibaatada ka daayaan khadar maxamed cabdi tv ga caalamiga badcast 24 tv Laascaanood.